شدو كلمه السالاد يرجل الوزارة حكومه الفيدرال <applause> في الصوماليا وبوقضيدك خد وعمي وارك هوت الحياد عشبي تلده كويه لما جلده مقدشوه اسالمار كان جو تلاو يولي به تلاقي ايقاضين اشعوي وارك الوزارة او كهن جبين هذا وح كده بياق دولقات كي كده بعضي هذبا محيط هاي تلاقي يمكن وين ما هالسالاد يولي به حمس ايقاضين وربحين اي اذا كجاهينا maxay saxaafadda kusoo aragtay gudaha hotelka xayaad oo siddeed iyo afartan saac kadib la galay haddaba waxaan idinu haynaa arrin murugo badan oo saxaafaddu ay soo aragtay balse hay-adaha amnigu ay ku qasbeen inay qariyaan balse si hoose loo helay haddaba wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaalada magaalada muqdisho ayaa sidoo kale eegeynaa oo maalintii afqaraad aynu markaasi ka joogno markii weerar culus lagu qaaday hotel xayaad ee magaalada muqdisho intaasi daawad yaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad kusoo dhawaataan iyagi ofidsan aynu ku bilowne ee madaxda dowlada federaalk ayaa tallaabo isbedel oo deg deg ah looga jawaabayo weerarkii argagixisada ay ku qaaday hotelka xayaad ee magaalada muqdisho qaaday kaasoo lagu tilmaamay midkii ugu waqtiga dhiyra waxaa xilka laga qaaday taliyaha ciidamada booliiska gaarkaee haramcad kaas oo lagu bedelay aadan maxamuud oo noqonaya taliyaha cusub ee ciidankan sida gaarka u tababaran kuwaasoo dowlada federaalk tuhun badan ka qabto isbedelkan cusub ee lagu sameeyey hoggaanka ciidanka haramcad ayaa hordhac u ah xilka qaadis deg deg ah oo lagu sameeyey taliyaasha ciidamada dhammaantood madaxda qaranka ayaa ku kalsoonaatay kartida iyo waaya aragnimada shaqo waxaana ay u rajeeyeen inuu guul ka keeno amniga muqdisho oo maalmihii u dambeeyey faraha kasii baxayay taliyaha cusub waxaa jira khilaaf soo kale dhexgalay madaxda hay-adaha amniga iyo hogaanka ciidanka haramcad kaasoo sababay in ciidanka haramcad si firfircoon uga qayb qaadan weerarkii hotel xayaad lagu qaaday ee dhimashada badan dhaliyey ugu yaraan labaatan qof ayaa ku dhintay weerarkaasi oo socday muddo sodon saacadood ah inkastoo warbaahinta gudaha ay sheegayso in dhimashadu ay intaasi ka badan karto haddaba su-aalaha la ysweydiin karo waxaa kamid ah maxay muddo intaa leeg ugu qaadatay ciidamada dowladda inay soo afjiraan weerarkaasi سيدا حقا راكوه اللي وطلياشا كلا عيدا كايا لغو وضاين حلقا لغا قاضو كولان كوزير وزير دا يوغو سو هرية وحانا يقبرادا <applause> دن كا مدحوين حسن شيخ كولا تليان انو اريا دمان سراكيش عيدا لسو شرقي سي تليسكي فرماجو فرح فرحا قارو لأي جنرال ادواء يتلي حجار ايا هدا فلان ايا قوانك حلقا قاضي دا وحانا سيدو كلا يزبدل كا قيب كا هو قبل كا كولانجارا هو هابين كدب ورر كي هوتل حمري حسن شيخ رئيس الوزارة حمسة يتريها نيسا مهد محمد سراد ايا لغوغو اميين اسبدا لغوصا مياهو جان كالو مريو امني امنيغا دالكا غارا هان امنيغا مجالا مغدشو لغانا بلا بحل كقادس <applause> تريها <applause> عيدا مدى وحا موقانا يساينو حوغي سيأوود دال شباب تاني مركي وماشا كبحي ان كي ادكا محمد عبد الله فرماجو

دولة فدرالية سومالية يدُون سائنان قادتين لابوين ووين وكذا جواني سوّر كهات الحياض أيكو قادين أورك الشباب كاس أو مدة اللبم مالن مركزي وح كبدن كسعودي كهات الحياض مجالا مغديشوا دنا عكلا ناريز الوزير حكومة فدرالية سومالية مدن حمزة عبد باري يولي بتريها النساء مهاد محمد صلاة يابو غدي عسبي تالا دال لجود ووين دا يدّد كي كون أو عم وير كأرجج حصد وأي كو قادي هتل كحياة ده مجال ده مقدشو رئيس الوزراء حمزة يا واحد وربحين كوسا وسن حالة ده عافية ما ده ده كده وعمي كده جيستي معمول كي نختار كعسبتها لده أرض جن يا مدينة سيدو كلامها الصلاة ده يلا شجين وشيد ده وعسبتها كأرض جن أو بغداد أي تهاي إنه صار إيجا تليها نبسط جدا قبل كبنادر محيدين وربع شذور isaga ku dhaawacmay weerar ismiidaaminkii ugu horeeyey ee ka dhacay hotelka xayaad markii weerarka uu dhacay kadib uu tagay waxaana la like sheegayaa in dhaawaca culus uu kasoo gaaray weerarkaasi isagai qaar ka mid ah ilaaladiisa warbac ayaa lagu wargeliyey in loo qaadayo edalka turkiga caafimaad ahaan inkastoo uu ka cudur daartay uuna sheegay in haddii keligii ay dowladda federaalka ay go-aan ku qaaday in ay qaadaan uusan markaasi raali ka aheen islamarkaana uu doonayo in lala qaado ilaaladiisa qaar ka mid oo dhaawacyo ay soo gaareen ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhaawacyada culuse aan dalka wax looga qaban karin ay dowlada u qaadi doonto wadanka dibaddiisa isagoo intaa raaciyeen sidoo kale ay howlgalladooda qaadayso bukaano oo cisbitaallada horey ugu jiray waxa uu ballanqaaday in dowladda ay isla xisaabtamayso islamarkaana ay qaadaysa mas-uuliyada wixii dhacay oo lala xisaabtami doono cid walba oo howsheeda gudan weysay ra-iisal wasaare xamse ayaa u mahadceliyey ciidamada soomaaliyeed ee naftooda u huray inay soo badbaadiyaan shacabka oo uu sheegay inay yihiin mujaahidiin dhab ahi waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qoysaska dadkii ku shahiiday weerarkaasi isagoo alla uga bariyey inuu naxariistiisa janno siiyo kuwa dhaawacmayna allaha u boogadhayo إجل وزارة حكومة الفدرال <سؤال> كي الصومالية ومركي ويرك ونعي كدب يولي بكهر بسي آدا أولا سعودي وحاك سعودي حياد الحياد أيا سيوين كقع عروضي مركاسي ساعدها بضان وقاتين ويركاسي لقو صاف جرو إساقو مدحوينها كمورية الفدرال كي الصومالية كلاها سيدي يثبت لو غصا لها ها سراكيشا إذا مدى أمانكا غارهان تليها بوليس غوبل كبنادر يا وليبا كان صوماليات يا qaybaha kale ee saraakiisha ammaanka ku shaqada leh madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isku raacay in tallaabooyin waaweyn oo looga jawaabayo weerarkaasi si deg dega loo qaado si shacabka soomaaliyeed ay u helaan kalsooni iyo weliba in markaasi ay ku dhiiran karaan in dowladooda ay la xisaabtamaan ugu dambeyntiina siddeed io afartan saac kadib saxaafada ayaa gudaha hotelka markaay ugashay waxay kusoo aragtay arin markaasi aad murugo u leh oo markaasi dadweynuhu laga qarinayay muddo saacadood ah kadib saxaafada ayaa loo ogolaaday inay gudaha u gasho hotelka xayaad ee magaalada muqdisho kadib weerar toos oo halkaasi ka socday muddo labada habeen ee lasoo dhaafay sidoo kale wasiire katirsan dowladda duqa muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray hotelka kuwaasoo warbaahinta la hadlay soono bandhigay xogo kala duwan warbaahinta ayaa soo bandhigtay burbur aada u xoogan oo hotelka gaaray ugu horeyn wasiirka amniga soomaaliya maxamed axmed cali doodish ayaa sheegay in khasaarihii ka dhashay weerarka ay qiimeyn ku sameynayaan si dowladda u garab istaagto dhibanayaasha wasiirka cadaalada xukuumada xasan macalin oo ballanqaaday in dadka ay al-shabaab ku dileen weerarkii hotel xayaad ay cadaalad heli doonaan adduun iyo aakhiraba xukuumaddana waxay ku howlan tahay ka hortaga dhagarta argagixisada duqa muqdisho ayaa isna sheegay in mas-uuliyada goobta gaarta ee kamid ah dadka soomaaliyeed ugu baaqay inay iska dhiciyaan argagixisada al-shabaab waxaana lama aqbali karo maalin kastoo murugo ayaan ku jirnaa argagixisadu waxay dadkeeda intay dilaan kusii tilmaamaan inay mudnaayeen in la laayo ayuu yihi guddoomiyaha gobolka banaadir ugu yaraan shan iyo labaatan qof oo milkiilaha hoteelka uu ku jiro ayaa lagu dilay weerarkaasi waxaana lagu dhaawacay oo isbitaallada yaala ilaayo boqol iyo labaatan kale sida ay cadeeyeen hay-adaha caafimaadka waxaana markaasi galabta la qarxiya dhammaan haraadiga qaraxyadii ay wateen kooxdu weerartay hotelkaasi hotelka ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan iyadoo dowladda federaalk ee soomaaliya hadda ay ku mashquulsan tahay siday u caawin lahayd dadka ay waxyeelada soo gaartay gudaaaaady warii aad kala socoteenjana